jirkan jaraa'ida sida wada jirka u qabteen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayay waxay saad ugu cambaariyeen isla mar ahaantaana eeda kulu dusha uga tuureen taliyaha ciidamada bira iska Soomaaliland taas oo ay ku eedeeyeen xadhigga labada mas'uul ee ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxaana sidoo kale mas'uuliyiinta taliyaha ciidamada bira iska jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan ay ugu baaqeen oo faraha kala baxo arrimaha garsoorka Soomaaliland iyagoona amuurahaasi iyo amuuro kale ka hadlayana waxa hadaloodii ka mid ah sida tan dhexnimadii iyo dhexdhexaadnimadii bilayska lagu yaqiinay inay baaba'day oo meesha ka baxday laba in cid gaara la taargad garaynayo bilaysku waxa uu mas-uul ka yahay amniga dalka guud ahaan mucaarid muxaafid iyo muwaadin kale oo aan xilbahaynba waxa taa daliil u ah marka saldhigyadaanu sorono dadkeeda ka cidhanay xisbiga ama dadka kale ee muwaadiniinta lagu tacadiyay booqdo bal xaaladooda arka nolooma ogola waxa taa daliil u ah jananka ciidanka bilaysku inuu cid gaara u adeegayo oo xasaanadii iyo haybadii iyo mas-uuliyaddii qaranka u hayay uu cid gaara ugu adeegayo uu cadaaladii ka tegay una cadaalad falaynin una cadaalad aanu waxba ku eegaynin una garsoorka iyo mas-uuliyadda qaranka u saaran aanu cidda isaga wax ka sheegtana in la xidhayo waxaana daliil u ah inanka cabdiraxmaan la yidhaahdo afar cisho maanta isaga u xidhan oo suxufiya waana dulmiga roobku uu ku di ilaahay weya sideed aniga wax iga sheegtaa iyo sideed heblo wax uga sheegtaa iyo sideed hebel wax uga sheegtaaba lagu xadhig mudanaya intiina maanta waxay iga duubaysaana haddii imika aad baxdaan ood war lid ku ah hebli iyo hebel aad sii daysaan isaga lambar war idin xidhay walaa garsoor baa laga soo amar qaadanayaa walaa cid kale laga soo amar qaadanayaa walaa wax soconayaana jirin dalku rasam kuma soconay mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan oo xidhan shan cisho xaqdarow ku ugu xidhan jananka biliiska maxamed sidiiq cabdillaahi oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarta heer qaran iyo yuunis axmed yuunis oo ah xogeyaha dhallinyarta ee ciyaaraha ee xisbiga wadani ayaa muddo shan cisho ka hor ah iyagoo howl maalmoodkoogii shaqo gudanaya joogana xaruntooda gobolka soo kormeeray waddo si xaqdarro ah loo sameynayo guryo la baabinayo oo dad shacabi leeyihiin oy ka mid ahayd shamis abubakar guduud carwo gurigeega la baabiyey waxaanu leenahay oon soltee ka leeyahay solteekow guduud carwo waxa tartaa waxba maaha lixdan sano in ka badan bay fanka kusoo jirtay labaatan sano in ka badan bay xanuunsanaysay dhakhtar baynu u awoodi weynay marka inaynu gurigeegii ka burburino haddii laga hadlay oo mas-uuliyiinta lagu xidhay waxaan maatidaa iyo dadka saasaan u hadlaynaa waa xaqdarro cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi raash telefishinka caalamiga ee karsan xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa.